kulanti wacan oo wanaagsan mar kale todaawadayaal waxaad ku soo dhowaataan wararka caalamka iyo kuwa soomaalida oo aad ka daawataan barta youtube-kaannu ku leenahay ee adal media qodobada warka ugu doorka rool leeyahaad maanta wararkaan idinku hayno waxaa ka mid ah bannaanbaxyo lagu taageerayo hadalkii madaxweyne farmaajo oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho itoobiya ayaa diiwaangelisay tiradii ugu badnayd ee dadka u geeriyooday caabuqa covid-19 culimada madaarista qur-aanka ee magaalada boorama ayaa iyaguna saluu ka muujiyey nidaamka loo qaybiyey raashin ay somaalilan u soo dirtay bulshada ku nool gobolka awdal gobolku iyagu waa qolada macalimiinta ku ciyaaray hadday tahay guddoomiyaha gobolka ee guddoomiyaha degmada ee qolada qaabilsan mucaawinada gobolka oo lagu soo hagaajiyo khayte magaciisa la magacaabay dhammaan qolooyinkaasi macalimiinta way ahaanaysteen daawadayaal wararkaas iyo warar kale oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga ee galmudug oo sheegay inuu ka badbaaday isku day dil ayaa daawan doontaan daawadayaal wararkaas iyo wararka kale ee caalamka oo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi liibiya ayaa daawan doontaan haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan bannaanbax lagu taageeraya hadalkii madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uu ka jeediyey munaasabadii furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamanka ee ahaa in gobolka banaadir loo helo matalaadda aqalka sare ayaa ka qabsoomay magaalada muqdisho inta badan waddooyinka muqdisho ayaa loo xiray bannaanbaxyada si dadweynaha loogu saalo in ay isugu soo baxaan goobo loo cayimay oo ah inay iskugu yimaadaan iyadoo amnigoodana la sugayay bannaanbaxayaashan oo watay boolar uu ku sawiran yahay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka banaadir oo maamulka gobolka banaadir oo isagu ka qayb qaatay bannaanbaxa ka qabsoomay daljirka dahsoon iyo isku iska kilomitir 4 guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish ayaa soo dhaweeyey hadalkii madaxweyne farmaajo isagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in gobolka banaadir uu yeesho matalaadda aqalka sare ayaa dadweynaha dibadbaxayay oo watay boorarka halkudhig lagu taageerayo madaxweyne farmaajo sidoo kalena sawiradiisa ay wateen waxaana dadka inta badan ay ahaayeen haween iyo dhallinyaro ku sugan magaalada muqdisho wasiirka amniga ee maamulka galmudug axmed cilmi fiqi oo warbaahinta kula hadlay magaalada gaalkacyo ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku daydil kaasoo la qorsheynayay in gaarigiisa walxaha qarxo loogu xiro waxaana uu sheegay inay qabteen ninkii falka ka dambeeyey kadibna ay waraysi ay la yeesheen ayna heleen xogo la xiriira dadka shaqeeya falalka amni xumada ee gobolka galmudug wasiir fiqi waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamadu ay dileen madaxii amniyaadka ururka al-shabaab kadib markii isku dayay inuu la dagaalamo ciidamada amniga wasiirku wuxuu intaasi ku daray in muddooyinkan dambe ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka hor daraad waxaan qabannay miino kuwa baabuurta lagu dhejiyo oo hadafkeedu ahaa in aniga oo wasiirka amniga galmuduga baabuurka laygu dhejiyo kadibna halkaas maaragtay khasaaro uu ka dhasho miinadaas markaan qabannay waxaan dabagalnay dhammaan kooxihii ka dambeeyey waxaana ku guuleysanay xalay mid ka mid ah kooxihii miinada soo geliyey oo argagixisada halkan wakiil uga ahaa laakiin bulshadu ganacsade caadi ay u taqaanay oo biyaha geegeyn jiray oo la yidhaahdo aweys macalin maxamed xasan in xalay fiidkii lagu qabtay magaalada gaalkacyo koonfurteeda isagoo miino wada gacantiisa ku wada warbixin cusub oo ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee dalka itoobiya ayaa lagu sheegay u geeriyoodeen 7 qof xanuunka coronavirus 24 saacadood ee lasoo dhaafay warbixinta ayaa waxaa kaloo lagu muujiyey in 68 qof laga helay covid-19 kadib markii baaritoona lagu sameeyey 6,029 qof dhammaan dadka laga helay cudurkaasi oo ah dad itoobiyaan ah ayaa da-doodu u dhaxaysa 7 jir ilaa 28
سيديتن جير سيدا لغو موجيه واربيحين تاوسار الدعاف مادكا دالكاسي اي صوصارتاي مانتا او احاد سيدا لغا سوحيك تاوسار الدعاف مادكا دالكا يتوبيا ايا تيرادا قودة بوكانا دا كبوك سدي عابو قاسي وحي غار ايان صدح بغلاف ريافر تنقوف هالكا تيرادا قود دادكا او غيريو دينا اي غار ايان تدوبيا لبا تنقوف عمر محمود محمد عمر فينيش او مانتا كاد لاي بنام بحال لغو تاغير ايي هذا الكي مدحوين هو كدع اي قيبة كميده مقالة ده مقدشو اي سود وي عطسيق مدحوين انفرماتشو او چيد يي لبدا اقل اي بارلا منك اي احايد ان اي اقولادان متلاد السياسة ده قبل كبنادير اي لطو قدومي عمر فينيش او ديبت بحياشا كلا عدلا يسكو اسكا كيلومتر افر ايا شاقي ان مقدشو اي ان مدى اهبا وحما تلادة اينا كلا هاين سيدا سيدرتين بولشادة كنول قبل كبنادير اي درون كودا موچين ايان ان اسكو قصو بحان قايبا بادان تلوصو دوويو هذا الكي مدحوينها ايو كتشيري اي داوضي الولي هالكاسيان نغلا سعوتاني وواررك ادل ميديا culimada madarista quraanka ee magaalada Boorama oo warfidiyeenada kula hadlay magaalada ayaa waxay sheegeen inay saluu ka muujinayaan nidaam raashin qaybin ah oo ay Soomaaliland ay ka waday maalmihii ugu dambeeyay magaalada Boorama ee ka tirsan gobolka Awdal raashinkan oo ay Soomaaliland ay sheegtay inay ugu tala gashay qoysaska danyarta ah ayaa sidoo kale macallimiinta ay sheegeen inay iyagu qayb ka yihiin dadka danyarta ah ee caabuqa COVID-19 oo sameeyay gobolku iyagu waa qolada macallimiinta ku ciyaaray haday tahay gudoomiyaha gobolka ee gudoomiyaha degmada ee qolada qaabilsan muawinada gobolka oo lagu soo hagaajiyo xayte magciisa la magacaabay dhamaan qolooyinkaasi macallimiinta way haanaysteen ee waxa weeyaan gudigi ay macallimiintu ay igmadeen oo la kulmay madaxdaasi sida hore la idinku soo sheegay way ku dheeldheeleen waxayna direen waxba la aan arinta aan soo gudbinay in madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo qolada gudidaba waxa laga rabaa al cadaala hadii cadaalad la helo cadaaladu de dadba qabanaysa in qolada dawladda ka tirsanayd ee isku duwihi markuu qolada maamulka u tagay macallinu baa laga dhigay sidii macallinka loo yahaynaysan in baa loo yahaynaysanay xagee marti halka ixtiraamki xataa isku lahaayeen xaqiiqeyay xaqiiqeyay mariin marka wax leenay war dadka quraanku ee quraanku 600 ee macallin 620,000 dad ka badan bay hayaan waa dadkaad maamulaysan waa dadka masuulka ka ahaydeen waxa kale oo aan bayaaminayna oo cadeynayna maxaan ku wada sheegashada cid aqwa imaarta qaabilsan gobolka Awdal yaana caawimooyinka u qaabilsan maxaan ku wada sheegashada ay sheeganayaan in ay ku jireen liiska dadka wax loo qaybiyay oo 4800 ha macallimiinta sheegashada ay sheegeen haba yaraatay in waxba ka jirin iyagoo sheegay waliba cidaasi waliba sheegtay in macallimiinta soo qorteen taasi markaa waxaanu sheegaynaa shacabka Soomaaliland madaxda qadarinta leh Soomaaliland inaana wax Alla wax ka jira ayna jirin macallimiinti xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya danjire maxamed cali nuur haaji ayaa ku soo dhaweeyay gagada diyaaradaha aadan cabdulle ee magaalada muqdisho 182 muwaadin oo laga soo daadgureeyay dalka hindiya ayeen laba bilood sababo ku saabsan xanuunka safmarka coronavirus xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ka soo daadguraysay intii u dhaxaysa 25-kii abriil ilaa maanta 1,347 muwaadin oo ku xirnaa 7 dal oo qaaradaha Afrika Eeshiya ku kala yaala taasi oo ay ugu wacnayd in inta badan garoomada caalamiga ah oo la xiray si loo xakameeyo faafida coronavirus madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka tirsan gudoonka madasha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa waxay maanta kulan khaas ah la yeesheen gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ila wareedyo ay warbaahintu soo xigatay ayaa sheegaya in madaxdaasi kulan 3 geesood ah ay ku yeesheen hoyga gudoomiyaha Filla Hargeysa oo ku yaala xarunta madaxtooyada ee Filla Soomaaliya
magaalada muqdisho kulankoodan oo albaabada u xirnaayeen ayaan loogeyn qodobada ay ka wada hadleen balse waxa la hadal hayaa in kulankaasi looga hadlayo nidaamka iyo sharciga doorashada iyo in la isla eego sidii saamilayda siyaasadda ee dalka ay uga wada tashan lahaayeen qabsoomidda doorasho xor oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhacda kulankan labada madaxweyne hore iyo guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ay wada yeesheen ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli hal maalin kadib uu madaxweyne farmaajo uu ka dhawaajiyey inay ka go'an tahay in doorashadu ay ku dhacdo xilligii loo aqoondeeyey dhinaca kale madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo ka tirsan guddoonka sare ee madasha xisbiyada ayaa waxa u qorshaysanay inay kulan khaas ah la yeeshaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka cabdixaashi cabdilaahi si kastaba ha ahaatee xisbiyada siyaasadda iyo mucaaradka weli kama aysan hadal hadalkii madaxweyne farmaajo ee qabsoomidda doorashada waxaana shiki weyn ay ka qabaan inay dalka ka dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod oo uu madaxweyne farmaajo maalinkii shalayta ahayd ballanqaaday dowladda raashiya ayaa bishii may kordhisay inay qorato boqolaal ciidan ah oo u dhashay dalka zeeriya si ay u caawiyaan maleeshiyadka jenaraal khaliifa haftar ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee liibiya fadhigeeduna yahay caasimadda tribali sidaasina waxaa wakaaladda wararka ee reuters ay ka soo xigatay ilo wareedyo kala duwan shirkadaha gaarka loo leeyahay ee wagner group ayaa horboodaysa hawsha shaqaalaynta dagaalamayaasha seeriya u dhashay iyadoo militariga ruushku ay kormeerayaan sida laba ka tirsan xubnaha sare ee mucaaradka zeeriya iyo ilo wareedyo kala duwan oo ay u sheegeen reuters shaqaale hore uga tirsanaa shirkadda militari ee wagner group ayaa sheegay in sannadii 2019 ay ahayd markii ugu horreysay ee dalka liibiya u diraan dagaalamayaal u dhashay dalka zeeriya wasaaradda gaashaandhigga ee raashiya ayaa shirkadda wagner group ka jawaabaya mar ay reuters ay wax ka weydiisay arrimahan inay ka hadlaan ka gaabsaday dowladda ruushka ayaa gacansaar la leh madaxweynaha dalka siriya bashaar al asad iyadoo horay maamulka ay ka caawinaysay inuu burburiyo kooxaha fallaagada hubaysan ee dagaalka kaga soo horjeeda maamulkiisa khubarada ayaa sheegaya inay ku lug lahaanshaha moscow ee dagaalka liibiya ay qayb ka tahay doonista inay saameyn ku yeelato gobolka dowladda masar iyo imaaraadka carabta ayaa iyaguna taageero siiyey ciidamada jenaraal khaliifa haftar iyagoo ka soo horjeeda xukuumadda liibiya oo ay dowladahani u arkaan inay xiriir la leedahay ururka ikhwaanul muslimiin oo ah koox islaami ah oo si weyn uga soo horjeeda dhanka kale turkiga ayaa sheegay inuu taageero militari siinayo dowladda caalamku aqoonsan yahay madaxweynaha dalka turkiga rajib dayib erdogan ayaa bishii februari ee aynu ka soo gudubnay dagaalyahanno ka tirsan ciidanka dalkaasi siriya ee turkigu uu taageero iyo ciidamada dalkiisu u dhashay ay ku sugan yihiin liibiya turkiga ayaa dhankiisa heshiisyo la galay xukuumadda liibiya ee caalamku aqoonsan yahay inay si buuxda u ilaaliso danaha gaarka ah ee gobolka xaaladda kala duwan iyo faragelinta siyaasadeed ee caalamku uu ka hayo siyaasadda dalka liibiya ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha dalka masar uu dadaal xooggan ugu jiro sidii u dhexdhexaadiyo xoogaga mintidiinta ee isku haya maamulka dalkaasi liibiya daawadayaal intaasina waxaa nagaga dhan wararkii soomaalida iyo kuwa caalamka oo aad kala socoteen barta youtube-ka aanu ku leenahay ee adal media.